kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo daafaca caalamka aad ka joogtaan iyo si waliba oo maqalkaanaga iyo muuqaalkaanagaba idiin soo gaarayo qodobada wararkeenna ugu doorka roona waxaa ka mid ah ciidamada militariga soomaaliya gaar ahaan kuwii dhowrka sana ee u dambeeyey tababarka ku qaadanaya dalka eritriya oo lagu soo eedeeyey in ay ka qayb qaadanayeen dagaalka ka socda waqooyiga dalka etoobiya islamarkaasina ay xasuuq badan ka geysteen gobolka tigreega sidaasi waxaa ku soo waramay wargeys laga leeyahay dalka canada oo lagu magacaabo the globe and mail dhanka kale maleeshiyaad ka tirsan south sudan ayaa la sheegayaa in ay laayeen dad rayada oo ku sugnaa gobolka gambeella ee dalka etoobiya guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya cabdi xaashi iyo senator cabdi ismaaciil samatar ayaa qaadicay kana soo horjeedsaday jadwalka doorasho ee dalka soomaaliya iyaga oo ku eedeeyey musuqmaasuq la xiriira ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya waxaana barnaamijka igu weheliya oo ilagu sugan stuudiyaha saaxiibkay wacane oo alaaba arrimaha iyo sidoo kale arrimaha geeska africa aad iyo aad ugu khabiira wacane soo dhowow qodobadaasi maxaad kala socotaa dalka etoobiya ee dagaalada halka ay marayaan sidoo kale eedeyntan la xidhiidha in ciidamada soomaaliya militariga ee dalka eritriya u joogay tababarka ay ka qayb qaadanayeen dhowrkii sane u dambeeyey dagaalka socda dalka etoobiya aad baad umahadsan dolow maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday arrimo ay wadeen dowladda soomaaliya yacni xubnaha mucaaradka ay ku eedinayeen dowladda soomaaliya in ciidamadii eritriya joogay in ay yacni xasuuq ama ay ka qayb qaadanayaan dagaalka dalka etoobiya ka socdo arrintaasi waxay bilaabatay tan iyo dagaalka etoobiya xilligii uu bilowday oo aad yacni laiskula dhexmariyay in ciidamadii ay dhammaadeen oo ay ku leemeen dagaalkii ka socday gobolka tigreega maanta wargeyskan dalka canada laga leeyahay the global and main wuxuu sheegay in yacni ciidamada soomaaliya ee tababarka ugu maqnaa dalka eritriya in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka socday gobolka tigreega wuxuuna wargeyskani sheegay in ay yacni xasuuq ba-ani ay ka geysteen gobolka tigreega waxaana arrintaasi sheegay xubnaha ugu sarsareeyo ururka t p l f iyo sidoo kaleeto maamulka tigreega waxayna sheegeen in xataa ciidamada soomaalida ayagu aynan weydiinaynin qofkani wuxuu yahay ma t p l f ma ciidanba ma waxba ay laynayaan balse eritriyaanku ay weydiinayaan waxa uu qofkani yahay waxay sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugan gobolka tigreega waxay sheegeen ciidamada soomaalida ee dagaalka ku jiray jabkii ama dhibkii ay noo geysteen nooma geysan ciidamada eritriyaanka sidaasi waxaa yidhi qof goobjoogayaal oo ku sugnaa ama goobjoog ahay oo ku sugnaa gobolka tigreega ciidamadani doolow waxaa lagu ogaa inay ku maqan yihiin tababar laakiin hadda waxaa soo shaacbaxday in ay dagaalka ka qayb qaateen halkaasina ay ku qaadanayaan dagaalkan iyo hawshan ay ku jireenba ay ahayd qayb ka tirsan tababarka ay ku maqnaayeen wacano waxaad ka dhawaajisay in xibnaha mucaaradka ee dalka soomaaliya ama midowga musharaxiinta ay ku dhaleecinayeen dowladda dhexe in ciidamadii tababarka u maqnaa dhowrka sano loo diray inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda etoobiya taasi ma ahayn waxadda maanta aan maqalnay ama dhagaha shacabka ku cusub oo wax badan ayaan maqalnay way dhammaadeen raggii tababarka ku maqnaa kan wey wax badan baa barnaamijshee la wadwaday maadaama hadda maantana dhankani ay eedeen noocaasi la xidhiidha ka soo yeedhay arrinkani waa run ma dhihi karnaa oo midow mucaaradku way saxsanay ma dhihi karnaa horta arrinkani wuxuu u baahan yahay cadeymo ku aadan ciidamadaasi meesha lagu arkay iyo cidda aragtay iyo sidoo kaleeto dagaalkii ay ku jireen meeshuu ka dhacay iyo haddii xasuuq geysteen cadeymo baana ayaa looga baahan yahay wargeyskani dalka canada laga leeyahay mana aha markii ugu horreysay oo idaacad reer galbeeda ama yacni wargeys reer galbeeda uu soo saaro in ay ciidamadani ay ka qayb qaateen dagaalkii ka socday dalka ethoobiya laakiin dowladda ethoobiya iyo sidoo kale eritriya iyo soomaaliya waxay si wada jira u soo saareen bayaan ay ku cadeynayaan inay ciidamadani ay dagaalka ka qayb qaadanin marnana aynan soo gelin dagaalka dalka ethoobiya ka socdo arrintaasi markii laga reebo waxaa jirta iyagana warar garab socda wararkaasi oo sheegayo in ciidamo tiro badan oo laga soo kala aruriyey dhammaanba geeska africa ay ka qayb qaadanayeen dagaalkani dalka ethoobiya ka socdo marka ma aha soomaaliya bese wadamo badan ayaa ku jira ayaa laleeyahay waxaadna halkaa ka arki kartaa in yacni ciidamadani xataa ay ka imaan karaan jabuuti ay ka imaan karaan somaliland
oo hadda in gooni istaag ayada iskeed isku dhawaaqday marka meelo badan ayay ka iman karaan baar dhig kara laakiin horta in arinta isweydiinta mudan ba waxay tahay Ethiopia may u baahan tahay ciidamo dheeri oo kula dagaalanto gobolka Tigray taa ayaa isweydiin mudan marka arintaasii aan ka soo hadno jawaabtu waxay tahay in Ethiopia in waa dal quwad leh waa dad ka tira badan ama yaani in ka taya badan dalka Soomaaliya marna ma u maleeyay inay uga baahan karaan Soomaaliya ciidan ka garab dagaalamo ciidankeeda dalka Ethiopia waagaag ee dhanka kale Malaysiaad hubaysan oo ka tirsan South Sudan ayaa waxa lagu soo warramaya in ay laayeen dad shacab ah ee gobolka aan raahna Gambela ee dalka Ethiopia ee barihii noo dambeeyayna xogaa madmadow ayaa ku kala dhex jiray labada dowladood ee Sudan iyo sidoo kale ee Ethiopia walow ka dhaxeeyay ee dhul lagu muransan yahay arrinkaasi maxaad kala socotaan ee horta South Sudan iyo Ethiopia wax weyn kama dhaxeynin laakiin ee Sudan ta weyn ayuu wax kala dhaxeeyay dalka Ethiopia een markii inta laga soo tago wad ogtahay in neefka een baqtiga markuu u dhinto kaleeto een waraabuhu meeshu rabu ka goosanaya Ethiopia hadda waxaad moodaa inay hadda noqotay hal yaani meel ku dhimatay oo waraabuhu meel walba uu yaani cid walba iska soo gureeyayso een markaan saas leeyahay een Ethiopia waxaa dagaal weyn oo sanad iyo wax socday ayaa ka socdo oo dagaal sukeeya marka in yaani ay cid walba soo gureeyso oo dadkeedii ay meelaha ku laleeyso in wax yaani in maaha in weyn maaha sababtoo ah Sudan baan weyn hanjabaadii ka imaanayay in dagaaladii ay ku soo qaadaysay South Sudan waa ta dagaal ay ku wada in dhinacan kale to Eritrea ciidamadii intii iska soo galaan bay waxay rabaan sameysanayaan marka Ethiopia waxaad moodaa in yaani maamulka ka jira uu yahay maamul aad u jilicsan in kaasoo sababay in ay cid kasta ay soo haweysato dignity-ga iyo sidoo kale sharafta ay lahayd dalka Ethiopia een waxayna meel ku dhac ku tahay maamulka Abiy Ahmed in maalin walba dad shacab ah oo u dhashay dalka Ethiopia een lagu gumaado ama milishiyad ay laayaan waa arrin yaani aad looga yarsado waa een ma isdhihi karnaa marka dowladda Ethiopia maadaama een dhowr meelood ama dalalka Afrikaanka ah cadaadisna dhanka kor laga hayay reer galbeedka si la sheegay in ay jilicday nuglaatay ma la dhihi karaa oo dagaalkan een aad iyo aad uu u garaafay een aad bisumcada Ethiopia dhulka ayuu ku jiidaa la dhihi karaa dagaalkan een maamulka Abiy Ahmedna waxaad moodaa in yacni uu isgaran laayaa ilaa xilligani een dhibaatada meesha ay kaga socoto een waxaa la rabay in la sameeyo een isku duubni iyo sidoo kale to wada hadallo dhab ah oo bay haad ah oo qof walba maxal dhihi jiray oo Ethiopiana ay ka go'an tahay in wadahadaladan ay dalka Ethiopia lagu suciliyo Ethiopiyadii hore laakiin waxaad moodaa hadda xataa gobolladii kale iyo kilaladii kale ee la jiray Abiy Ahmed maamulkiisa ayaaba hadda een go'aan ka gaarsan ama qaatil ka gaarsan in ay yacni ka sii mid ahaadaan Ethiopiyadii hore ee federalism-ka dhanka Soomaaliya hadaan ogno wacana doorashada ee dalka Soomaaliya iyo halkay ku dambeysay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Senator Cabdi Ismaaciil ayaa waxa la sheegay inay qaadiceen hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya iyaga oo la xiriirinaya in musuqmaasuq uu jiro dhanka ra'iisul wasaaraha waxaan ogeyn in bilihii u dambeeyay waxa gelinaya dhanka ra'iisul wasaaraha isla markaas ayaga door bidahayo in yaani ra'iisul wasaaraha doorashada looga haro hanaankeeda ama meelmarinteeda maxaa isbedelay eedantaasi maxay tahay horta maalmihii ugu dambeeyayba dhammaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waxay ka biyadiidsanaayeen qaabka ay doorashadu u socoto markii laga reebo laba maamul goboleed oo ayagu waxa rabtaan samaysta la dhah waa maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto Jubaland oo ayagu yacni waxay rabaan ama yacni qofkay rabaan ayagu keensanayay waad ogeyd maamul goboleedyada inta badan taageersan Villa Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay la sheegay inay ka socoto bob laakiin bobkaasi looma jeedin kuwani bobka ay sameynayaan wixii yacni xaqi feeraha ayuu ka dilacay kuwii shalayto ku heshiiyey waxaad lahay laba lilaah ku heshiisay laqdaba iskuma imaataala marka kuwii yacni laqdabada ama yacni ummadda Soomaaliyeed karaatageeda ku heshiiyey ayaa maanta ayagii isku dhacsan arrintaasina arrin la sugaya ayaa ahayd baaldhig karaa gudoomiyeyaasha gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale senatorku maanta waxay qaadaceen doorashadii jadwalka ku soo xulashada xubnaha Somaliland sidaas darteedna waxay sheegeen inaysan marnaba ka qayb noqon karin doorashadan qaabka uu qabo uu wada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sidoo kalena waxay sheegeen in ninka ra'iisul wasaaraha ay uga dacwoodeen xataa beeshiisa laakiin wax ka qabta ay waayeen sidaa darteedna ay ayagu go'aansadeen inay iskaga hadhaan doorashadani ka socoto dalka Soomaaliya waxayna ugu baaqeen dhammaanba beesha caalamka in doorashadani ay ayagu ceeb ka salin yihiin laakiin markay arkeen bob ka socdo xubnahoodii ay ayagu iska qaadiceen haddii dib loo saxana inay ka qayb noqon doonaan ayaa u badantay
وهجاك دوال يلا انت عسي وحين وقدر برامج كي فلنقين تا جيسكا يجرهان عن ديرتك وسارني حارة دا جود دلك ايتوبيا يا صوماليا تاني يقولون كأن حجة وحين كريتة جناسيدا سنبدي يلا